مسجد سي عصري اللوديسه هيا لغي هرغليي دغمده بوندير اي غوبلكا بنادر يدونا فريتان كمسجد كان اي كقيب غلين مسؤولينتا وزارتا وقافتي ارمها الدينتا يولي با سفارات قدر اي سوماليا او سي ودا جيرا ودا فري مسجد كاسي سلبان حاج احمد راغي او فريتان كمسجد كان كقيب غلي اي وركان انو دياري مقال كان قرحون واسمو مسجد كيا لدغمده بوندير او اميكو لسو غبغبي اسميسا markan la eego masajidda dib loo habeynayo iyo goobaha cibaadada ee iminka lagu sameeyo qorxinta waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed iminka u diyaargaroobayaan in ay hagaajiyaan goobaha cibaadada ee masajidda ugu horeeyaan masjidkan oo lagu geeyay xaafadda degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo muddo uu soo socday dhismihiisa waxay iminka loo dhisay qaab casri ah waxaana soo dhaweeyay muuqaalkan qorxoon dadka ku dhaqan degmada Boondheere culimada iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dawladda waa xarun islaami oo dhameystiran waana saddex biyaano oo ka kooban qaybaha masjidka madrasa ardayda lagu barayo culuumta diiniga sidoo kale nasar lagu qaadayo fahanka bulshada ee diinta islaamka waxa sidoo kale masjidkan uu leeyahay qayb lagu talagalay dumarka inay salaada ku ogaan mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waqafta iyo arimaha diinta safaaradda qadar ee Soomaaliya maamulka degmada Boondheere iyo kan gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay xarig jirka masjidka Sharif Cadiirus oo markii hore loo yaqaan masjidka Afleershi muddo 2 sano oo uu socday dhismaha masjidkan waxa dhismihiisa iska kaashaday mutadawiciin Soomaali iyo qadar isugu jira qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn ee Soomaalida ayaa haadiray dafurka masjidka Sharif Cadiirus waxaana ka mid ah Sheikh Ismaan Xidig Sheikh Cali Dheere Sheikh Abukar Hassan Maalin, Sheikh Abdul Hayy iyo mashayikh kale sidoo kale waxa masjidka soo haadiray qaar ka mid ah jamaacada xaafada Haaji Cali Haaji Iimaan oo masuul ka ahaa dhismaha masjidka Sharif Cadiirus iyo gudoomiyaha ku xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Umar Cali Cabdi ayaa ka hadlay dafurka masjidkaasi waxaana idin kaga mahadcelinaynaa in maashada aad timideen oo aad waqtigiina iyo mataqana shaqadiina iyo nabadgelyadiina kulligood aad u soo horteen inaad masaajidkan timaadiin ku soo dhawaada ilaahay aan kharayo adduun taama ha idin siiyo ilaahay ha idinka jizo siiyo yacni xoogga aad geliseen iyo waqtiga aad geliseen waxaan maareeyay ka qaban doonaa in nadiifintiisi iyo ka warqabkiisi iyo masjid saan u qurux badan jidkiisi inaan la soo mari karin waa dhibaato leedahay waxaan maareeyay xoog saari doonaa insha Allah meeshan in maareeyay la imaado ayadoo interlock ah oo qurux badan oo ayada jidka naftirkiisa lagu dukan karo insha Allah taala si hayaha xilka wasiirka waqafta iyo arimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Sheikh Nuur oo daafuray masjidka Sharif Cadiirus ayaa ka hadlay ahamiyadda dhismaha masaajidda waxaan u mahadcelinaynaa walaalaheena dawladda qadar oo ugu horeysa gabadha Badriya Saalax iyo Xaaji Cali Iimaan oo ganacsatadeena iyo ganacsatada gobolka Banaadir aad u mahadsantihiin masaajid in la dhisana waa arin Ilaahay subxaanahu wa ta'aala loogu dhawaanayo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hadis quraanka wuxuu ku dhahay waa meelaha nuurka laga helayo waa masaajidada waa Allahu nuru samaawaati wal ardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiha misbaah إلا في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله بركة ونور كاس نوع أصل الشيء ومساجد ذا لقيها لا شيخ أبوكر حسن مالين يا شيخ عثمان حديق أو كم يدعو المودين كصوماليات أيضا كوضلها الله جماعة ذا مسجدك ذلك الأيام بريه للكنا وكا النسيب بريه للك إلهي ميلا وحلق لك ميلا عيار وطنطو يفسق meelna waxaa laga dhigay masaajid ilaahay lagu sujuudo subxaanahu wa ta'aala nabigana sallallahu sallam wa baraka alay wuxuu tilmaamay ahabbul biladi ila allahi aswaaha wa sharrul biladi ila allahi ahabbul biladi ila allahi masaajiduha wa sharrul biladi ila allahi aswaaha xadiiska imaam muslim saxiixiisa ku warinayay dhulka waxaa ugu khayr badan uu yiri rasuulku sallallahu calayhi wasallam meelaha masaajiddu ay ka taagan yihiin حر قبله
سردی هدم به حمایت این علمات سومالیت یونی با دوست سومالیت دایکو برای روگین این لحظه‌یو لحیجیو گواه داده داد مساجد دایان که داد گواه حائمی که سیدوین لرده سیو مرکز دیکت حافظ هم دوستو حافظ دیبا وادکار کس ویران سید لای آفر مسجد آل دیاری اسلام کان سی حبسان لرده سیو دوست سومالیت ایها دو حلو سرگلی نیا اسلام کان لرده نیا گواه داده داد سی فرصت و نکشن او خیلان سلام حاضر حاضر راجی سومالی که با. Yes, sir.